qofkii labaad ayaa u dhintay waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub xanuunka COVID-19 wuxuu u muuqdaa mid xarkaha goostay oo aan la xaddidi karin. 1000 qof ayuu saameeyey oo hadda bukaan jiif u ah xanuunkaas coronavirus. Ra'iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm ee xarunta waddankaasi isagoo ay wehelinayaan golihiisa wasiirada qaar ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in waddanku uu xaalad adag ku jiro markastana la filan karo ama ra xadidaya isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada. Ra'iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray in la joojiyay waddamada dibadda u bixitaankooda amase ka soo gelitaankooda haddii aanay dan muhiimi markaa jirin. Weynaha reer Sweden waxa uu kula taliyay inay faraha iska dhaqaan haddii ay xanuun dareemaan shaqooyinka iyo goobaha waxbarashada aanay tegin ee ay guryahooda isku baxnaaniyaan haddii ay wax intaa ka badan sii dareemaan ay la xidhiidhaan goobaha caafimaadka degdega ah ee loo diyaariyey COVID-19. Waddamada Iskandinaafiyanka ayaa xidhay dhammaan xuduudaha, hase yeeshee waddamada Denmark iyo Norway ayaa waxay kaga duwan yihiin in ay xidheen eriboodada iyo dekedaha si ay u xadidaan COVID-19. Dadka dalxiisayaasha ah ee gudaha waddanka ugu jira ayay sheegeen in ay ka saari doonaan oo ay u kala diri doonaan waddamadii ay ka yimaadeen. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay se inaanay arrintaasi waxba ka qaban karin faafitaanka xanuunka COVID-19 in xuduudaha la xidho iyo in socodka la xadido. Waddanka Faransiiska ayaa la xidhay goobaha lagu caweeyo iyo meelaha wax laga cuno, iyo sidoo kale dukaamada dadkana waxaa lagu amray in aanay guryahooda ka bixin. Waddanka Spain ayaa isaguna joojiyay isu socodkii, dadkana wax lagu amray inay guryahooda joogaan marka laga reebo dana muhiim ah oo ay toddobaadkiiba mar u bixi karaan. Talyaaniga ayaa isagana weli ku sii faafayaa COVID-19, wuxuu saameeyey 20,000 oo qof halka ay u dhinteen 1,500 oo qof. Dadku guryahooda ayay ku jiraan shaqooyinkii iyo isu socodkuba waa xadidan yahay. Waddanka Mareykanka ayaa isaguna joojiyay socdaalada kaga tegi jiray qaaradda Yurub, sidoo kale waxaa isaguna si lamida u joojiyay waddanka Kanada. Waddanka Turkiga ayaa joojiyay diyaaradda Turkish Airways oo imaan jirtay magaalada Stockholm, sidoo kale Marooko ayaa joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Isu socodka adduunka ayaa sii gabaabsiyay, xanuunka ayaa u muuqda mid aan la xakamayn karin, dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay, muceeshada ayaa cirka isku shareertay. Guud ahaanba caalamka ayaa warwar ka soo food saaray COVID-19. Yuusuf Cabdalle, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, qaaradda Yurub.